run ahaanti waxa sida aan la socono wadankeena sanadka soo socda doorashooyin muhiim ah ayaa ku soo aadan doorashadii madaxtooyada ayaa sanadka soo socda hadii la heeraado insha Allah qabsoomadeed ay ku soo aadan tahay sida aan la socono doorashooyinku dimuqraadiyadda muhiim bay u yihiin inkastoo aanay kaliigood ahayn oo loo baahan yahay in la ilaaliyo dhaqanka dimuqraadiga ah oo dulqaadka iyo shuruucda waddanka la ilaaliya ay run ahaantii kow ka tahay sidoo kale ay kow ka tahay in ay doorashooyinku mar walba waqtiyadooda ay ku qabsoomaan maanta san la socono waxaynu haysanaa golayaal deegan oo cusub oo runtii si fiican u shaqeynaya meeyro si fiican u shaqeynaya waxaynu haysanaa golo wakiilo oo cusub oo isaguna run ahaantii si fiican u hagar la'aana ugu adeegaya qarankiisa iyo ummadiisa san la socono waxa si fiican u socda diyaar garowgii arrimaha doorashooyinka 2022 oo commissionka doorashooyinku ay diyaariyeen hawlihii iyaga xaggooda ku xidhnaa haday tahay timeline-kii doorashada iyo kharashkii doorashada ku baxayba anagoo taa ka duuleyna sidii arrinta loo xoojin lahaa ayaa waxaanu baxnay safar magaalada Nairobi aan ku tagnay ee waddanka Kenya oo aanu la kulanay badi beesha caalamka ee daneeya arrimaha doorashooyinka Somaliland waxaan run ahaantii kala hadalay laba arrimood oo ta koowaad ay tahay in la inaga taageeraan abaaraha run ahaantii hadda meelo badan oo waddankeena ku dhuftey taas oo laba ah oo ta koowaad in dadka ay abaartu saameysay ay dhibaatooyinka ku haysay ee hadda ay abaartu hayso gargaar loo raadiyo sidii gargaar loo gaarsiin lahaa iyo ta kale oo ah sidii waqtiga fog ay nooga gaashaan lahayn isbeddelka cimilada oo runtii ah arin la leeyahay Horn of Africa saameyn weyn ayay ku yeelan doontaa oo mararna waxa dhici doona daadad iyo roobab fara badan mararna waxa dhici doona abaaro soo noqnoqda marka ka gaashaamashada sidii aynu qaran ahaan iyo madahan baa uga diyaar garoobi lahayn isla markaasna aynu beesha caalamkana u weydiisan lahayn inay farsamo ahaan iyo aqoon ahaan iyo dhaqaale ahaanba inaga taageeraan arinta labaad ee aanu ugu tagnay ee aanu ka hadlay iyaduna waxa ahayd xoojinta fariinta ay commissionku hore u gaarsiiyeen beesha caalamka ee ah maadaama xilligan aynu ku jirno ay adag tahay dhaqaaleheenu COVID-19 ku dhaqaaleheena uu saameyn badan ku yeeshay isla markaasna ay abaaro jiraan dawlad ahaan iyo umad ahaan aynaan awoodi karin in doorashooyinkeena kharashka ku baxaya aynu wada bixino in kharashkaasi inaga taageeraan beesha caalamku run ahaantii waxaanu kala kulanay qabuul wanaagsan inay diyaar u yihiin inay arrimahaasi inaga la shaqeeyaan oo ay inaga taageeraan hadii Ilaahay qadaro kulamadaas runtii waxa kale oo nooga soo baxay in maanta dunidu ay u soo jeedo Somaliland in maanta Somaliland maalgashi loola diyaar yahay in dunidu diyaar u tahay sidii hore si ka dhow inay Somaliland ula shaqeyso waxa run ahaantii wadamada ay Mareykanka iyo kamid yihiin ay diyaar u yihiin inay xoojiyaan la shaqeynta ay Somaliland la shaqeynayaan amaan fara badan ay Soomaaliland ku kasbatay doorashadii isku sidkanayd ee 2000 sanadkan inuu ku jirno 22-ka bishii shanaad ee waddankeena ka dhacday amaan taas oo run ahaantii uu madaxweynuhu qaybta ugu weyn leeyahay inuu doorashadaasi si fiican u maamulay run ahaantii waxa kale oo iyadana amaana oo beesha caalamka run ahaantii iyada xisbiyaduba in madaxweynuhu tan uu damaanad qaaday in aanay waqtigeedii dib u dhacaynin kulamadii dawladdu ay la yeelatay beesha caalamka oo ay naga brief gareeyeen beesha caalamka ay sheegeen in xukuumadu ay diyaar u tahay qabashada doorashadaasi madaxweynuhuna run ahaantii uu diyaar u yahay anaguna run ahaantii aan ku bogaadinno shalay waxaan la kulanay iyagana wafti ka socday midowga Yurub oo Hargeysa u yimi arrimaha doorashooyinka iyo xiriirka ay naga dhaxeeya iyagana run ahaantii fariintoodu sidaas ayay ahayd oo fariinta hore aanu Nairobi kala nimi ayaa run ahaantii iyadana ay fariintoodu ahayd maanta waxaan shacabka ugu baaqaynaa marka inay u diyaar garoobaan doorashooyinkaasi oo xisbi ahaan anaguna aanu diyaar u nahay
waxaan u baahanahay inaan ilaashano midnimadeena iyo wada jirkeena waxaan u baahanahay inaan xoojino dimuqraadiyadeena waxaan u baahanahay inaan barano doorashooyinkeenu in xilligooda ku qabsoomaan haday tahay golaha deegaanka hadda fadhiya haday tahay golaha wakiilada hadda fadhiya haday tahay maxaan ku raahdaa in taaramka madaxweynaha ee hadda fadhiya in doorasho walba waqti go'aan bu shacabku doortay inaynu ku dadaalo inaynu taa barano dhaqankeena dimuqraadiga iyo dawladnimadeenana run ahaantii wax fara badan ayay ku tarayaan xisbi ahaan waxaanu ku dadaalaynaa inaanu xoogga saarno dood siyaasadeed oo aanu ilaalino midnimada Soomaaliland inaan ka fogaano wixii ummada kala fogeynaya inaanu la nimaadno dood ku qotonta aragti sidaanu aragno dawladnimada dood ku qotonta waxa aanu ka rabno iyo isbeddelka aan rabno waddankan inaan hadii ilaahay raaxdo insha Allah ka hirgelino dood ku qodonta midnimadeena iyo wada jirkeena oo xanaf iyo maxaan ku raahdaa kala fogaanshiyo ummadeed laga dheeraado xisbiyada kalena aan taas ugu baaqana iyagana hadii ilaahay raaxdo insha Allah waxa run ahaantii anagu aanu aad iyo aad ugu kalsoonahay murashaxa aanu wadno oo ah run ahaantii nin dhab ahaantii lagu yaqaano inuu yahay hayin go'aan leh maxaan ku raahdaa inaan dulqaad leh aan ku ah balamaha u galo inaanu run ahaantii ka bixin shacabiga Soomaaliland balanta u la galana aanu ka bixi doonin hadii Ilaahay raahdo insha Allah ee uu fulin doono waxaan ku soo gabagabeynayaa insha Allah doorashadaas aynu diyaar garowno 12 bilood ayaa doorashadaasi inaga xiga oo ay ka hadhay hadii anagu aanu dawladnimada aan nimaadnana insha Allah inta madaxweynaha Cabdiraxmaan hadii la doorto ku ag xeerani na malab farta ma gashan doonto shacabkuna farta ma qaniini doono labada arimood midna ma dhici doonaan aad iyo aad baa mahadsan tahay hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland